سلام كدب ما أنت وحا نهري الله شرعي إيبك إيقن دراسية قرنك ومرا يا أخرين تلبات وحن روائنا إذين أخرية دي لهي كو قدونك قولها أقل كسرة بارلمانك فدرال كسوماليا كو قولها قود أقل كسرة بارلمانك فدرال كسوماليا وجودو وربحين أخرين تلبات هند شرعيات وحكا بدلك شرعي إيبك إيقن دراسية قرنك فردع انت الشرعيات وحكا بدلك شرعي غيبك قرنك شرعي غيبك يغن دراسي قرنك وحو سوء قاري قولها أقل كسري أفرتي نوفمبر لابدكو ينسغالي طبان إيدا ولا مرسيي أخرين تكوبات شنتي نوفمبر لابدكو ينسغالي طبان بدوميها قولها أقل كسري أيها لحدي نوفمبر لابدكو ينسغالي طبان سير رسمي إن الشرعيات كأوسو جدبي جد جمالية لقاها جناحسي ورشدها إسكارسين تيد الحس جراها أغلق سر برانك فدرالك سوماري سوى فقسم قطب كأفرتي شنات فقرتي سكوبات حراسات كأغلق سجا أوفرين جد جاين أي وجهول جلان إن الشرعيات كسي سيدا أول أقصيها بدن إسلام مركا أنا مرسيان هبرعية الشر شروع ده جراها labo marxaladaha uu soo maray hindis sharciyeedka gudigu wuxuu uga howl galay hindis sharciyeedka sida soo socota 8 November 2019 gudiga isaga oo kaashanayay garyaqaanada aqalka sare wuxuu qodob qodob u akhriyay hindis sharciyeedka wax ka bedelka sharciga iibka iyo qandaraasida qaranka 4 November 2019 gudigu wuxuu magaalada Garoowe kulan wada tashi ah kula yeeshay xubnaha matalaya dowlad goboleedyada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya kana socday wasaaradaha maaliyadda xafiiska hanti dhowrka iyo gudiga baarlamaanka ee khusayso kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirrada maaliyadda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka 3 wax ka bedelka hindisa sharciyeedka gudigu wuxuu isla qaatay in qabyo qoraalka hindisa sharciyeedka wax ka bedelka sharciga iibka iyo qandaraasida qaranka lagu sameeyo wax ka bedel iyadoo la tixgeliyay talooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka gudigu wuxuu sameeyay wax ka bedelka soo socda dibu habeen qaab qoraalka hindisa sharciyeedkan kordhin nuxur soo kordhin qodobo iyo laba faqradood qodobka koobaad faqradii 3aad bis waxaa lagu kordhiyay xarafka ja xogayaha guud ee golaha aqalka sare eragaas bis macnaha waxaa waa erag kale ayaa lala akhrinayaa qodobka 3aad ee sharciga hore ayaa halkaas lala akhrinayaa maadaama sharcigaas asoo ban aadaysiin qodobadiina ayagoo gaar u socda aadaysiin marka oo laba sharciyo oo kii intii laga bedelay gaar loo sameeyo sidoo kale waxaa laga tiray baarlamaanka federaalka iyada oo la kala qoray labada xogay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay soo jeediyeen kow in magaca sharciga laga dhigo sharciga iibka ee qaranka ana sharciga iibka qaranka u ahay marka eedaasaa lagu soo daray oo nuxurka wax ka bedelaysaa dhir in qodobka 176 lagu kordhiyo faqrad cusub oo u qoran sida sharciga iibka qaranka wuxuu qabanayaa howlaha iibka iyo qandaraasyada heer federaal dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay leeyihiin shuruuc iib oo heerkooda ah isla qodobka 176 farqada labaad xarafka a waxaa loo qaabeeyey sida inta laga magacaabayo
guddiga iibka ee qaranka iyo agaasimaha muddo ku siman 120 maalmood gudahood laga bilaabo maalinta madaxweynuhu saxiixo wax ka beddelka sharcigan laguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Wasaaradda ayaa sii qabanaysa awoodihii uu lahaa guddigaas sida xeerkan ku xusan. 4. In qodobka 38 faqradiisa koowaad ee sharciga iibka ee qaranka laga saaro qodobka 41 xarafka A ee sharciga, iyada oo lagu bedelay wasiirka maaliyadda waa inuu kala tashadaa soo jeedinta guddiga iibka ee qaranka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ka hor inta aanu horgeynin golaha wasiirada si waafaqsan qodobka 21 faqradiisa 5 xarafka A ee dastuurka ku meelgaarka. Sidoo kale waxaa lagu kordhiyey faqrad ah xubnaha guddigu waa in ay yihiin dad lagu yaqaano hufnaan iyo aqoon maamul. Qodobka 4aad soo jeedin codsi mudane guddoomiye senatarada sharafta leh waxaa guddiga sharaf u ah inuu u soo gudbiyo golaha guud ee aqalka sare nuqulka ugu dambeeya ee hindi sharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka ee qaranka uu ka soo shaqeeyey guddigu kalena soo tashaday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Gabagabadii guddigu wuxuu u soo jeedinayaa kana codsanayaa golaha sharafta leh in wax ka beddelka hindisa sharciyeedka ee kor ku xusan loo qaato sida uu yahay, isla markaana uu gundhig u noqdo dooda golaha. Waxaan soo dhoweynaynaa talooyinka wanaagsan ee senatarada sharafta leh. Mahadsanidiin lifaaq nuqulka kama dambaysta ee hindisa sharciyeedka, barbardhigga hindisa sharciyeedka, xubnaha guddiga dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga warshadaha isgaarsiinta iyo dalxiiska ee golaha aqalka sare, senator cabdi axmed dhuxulow, senator daaqa xasan xuseen, senator hodan maxamuud cusmaan, senator bootaan bare samatar, senator farxaan cali xuseen, senator muuse suudi alxow. Aad iyo aad.